mujaahidiinta xarunta Jamciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera ayaa saaka ka hadlay xaruntoodii Berbera oo saaka dawladda hoose ay dumis ku bilowday iyadoo la sheegay in xaruntaasi laga iibiyay ganacsadaha Daabshiil isla markaasna ay dawladdu ku dumisay qaab awood ciidan ah. Mujaahidiinta Sooyaal ayaa sheegay in saaka subaxii hore ay ku war heleen duminta xaruntoodii Berbera. Mujaahidiinta ayaa baaq u diray ganacsadaha Daabshiil horta dhismahaasi aanu qabsanayna inta wankii waa ka saaka umaanu ku soo toosnay xalay waanu ku shaqaysanayna saakana wuxumaanu ku soo toosnay iyadoo cagafna ku jirto afarta geeriyahana askari ka taagantay waxa laali waxna laga weydiiyay haba yaraateena ma jirto wax wara iyo cid mas'uula iyo cid aan la hadalay iyo cid nala hadashayna ma jirto shaabad kamaanu qaadaniyo iyo shay toona wax waro kalena kama haynaan inta ahayn sideedii aniga layma xidhin laakiin labadii waashmaan 6 nin oo kale meesha hurday waa la xidhay imikana way xidhay cid allaali ciidan ka hadalay ama nagala hadashay ma jirto waxa nagala hadlay badha saabka ayaa noo yeeray waqti imika doorashadii ka hor wuxuu warqad amara madaxweynuhu soo qoray aqalka waxa la baneeya anagu hadaa diidana waa fulineynaa hadaa yeeshana waa fulineynaa anagu dabeedna waa naga isu wadan mid ciidanka badani meesha yimi dabeedna imika waxa baan faanday nimaka way idin ka tageene xalay un baad lagu waabariisto la galayun horta tuunku way iska sheekaaye laakiin wax allaaliye wax talaaho anagu arrinka aanu koognay ma jirto sida ay sheegeen nimankii ugu horeeyay saaka anigoo kala hayo shaqo tagayo ma la kulmay cagafta meesha ku jirta ma saaka la kulmay shaqo tagayo kala hayo meel subaxdii oo ciidana ku wareegsan yahay sidii baan shaqadu u socotaa xukuumadda amarka soo baxay lagu duminayaa meesha marka hore ilaahay baa mahad iska leh marka xigta waxaan u sheegaynaa xukuumadda iyo ciddii ay qusayso in saakana lagu soo duulay salaadu markay ahayd saddexdii oo habeennimo oo waxaan ku dhac cagaf iyo haddii ilaahay biidankeeda la keenay ciidan fara badan ka bacdi meeshii la dumiyey gurigii markaa anigu waxaan ku jiraa nimanka hantilayaasha guryaha ka dhistay meesha ee moodaya magaciyayaashii aabbayaashay iyo adeeraday iyo raggayga aanu ku weynay inaanu meesha intaa xaq u yeelannay guriga maxay ahaatay guryaha meesha ka dhisan agoon baa dhisatay mujaahidiin baa dhisatay qaar lugaha gogo'ayn baa dhisatay waxa aanu maxay ahaatay u dhisanaynay inaanu meesha annagu aasaarta qadiimiga aanu leenahay guriga weliba ugu weyn anaa dhistay waxaan u dhistay oo intaasoo lacag aan u geliyey oo aan $30 doolar u geliyey meel aanu leenahay oo magacayaga iyo muuqayaga ayaanu sare u qaada haddii aanu nahay mujaahidiinta maxay ahaatay ubadkoodii iyo aayahoodii intiina waa naloo ammaan gelin waayey waxaana lagu fuliyey wax aad iyo aad u foolxun guryahayagii iyo maxay ahaatay waa loo soo socdaa xukuumadda waxaan u sheegaynaa iyo ciddii ay qusayso arrinka haddii waxba laga qaban waayo in arrinkaasi weji foolxun dama uu yeelan karo waxaan u sheegaynaa mar labaad u sheegayaa madaxweynaha ninkii aanu islahayn wuu idin garanayaa oo mujaahid buu ahaa inuu saaka nagu fuliyey wax aad iyo aad u foolxun kaamaanu filan madaxweyne waxyaabaha meesha ka socda dalka waxaa soo maray 4 madaxweyne 4 madaxweyneba way ka xishoon jireen waana ka qashili jireen maanta haddii aad maxay ahaatay adigu xukun militariin oo ku qabsaday taasi ma noo cunto maaha madaxweynaha waxaan u sheegaynaa guryahan annagaa leh waxaana leh agoon baa leh dad masaakiinaba kala ka qaata wixiiba waxaa la doonayaa in la kadab jaro sidaa kuma dhimanayno madaxweynaha waxaanu leenahay arrinkaa dib uga noqo daabshiila waxaanu leenahay daabshiilow ilaahay waxbuu ku siiyey waxa uu ku siiyey laakiinse ma aragtid xaqaaga ma aragtid waxaanu leenahay daabshiilow yaananu ku cawriine agoonta meeshaa leh furaha uga qaad oo xaqaaga ilaahay ku tuso war fooqa ka soo horjeeda madaari quruxdiisa siduu u egyahay maadaama aad nagu soo duushay maadaama maxay ahaatay intii mujaahidiinta u hadhay doonaysa inaad xoog ku qaadiyo muuquunis ilaahay baa horta marka hore kuu sheegaynaa subxaanahu wa tacaala dalkan raggii dhiigga ku shubay baana dhalay 30 nin baa nagaga dhintay 100 nin baa nagaga dhintay waxaasoo dhan waxaan u sameeynaa dalka xoreyno waxaasoo lacaga maad hesheen haddii aan mujaahidiintu dalka dhiiggooda u shubin intiina waad nagu haysataa war ilaaha ka baq waxaan anigu caydintaan xiga aniga waxaan ka hadlayaa arrintan maanta dhacday xalatan ku dhacday SNMta iyo magacii Sooyaalan bigsanay ani guriga waxaan galay 19 waxaan magaca Sooyaal ee habo aan ku galay
taariikhda. dhanka kale waxaanu wax ka weydiinay duminta xarunta sooyaal maayarka magaalada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidiin waxaanu ka waramay qaabka ay u dumiyeen xarunta sooyaal. waxaa loo diyaariyey dahabshiil qoraal gurigaa lagaga iibinayo oo shuruudo leh. markaa waqtigaas ayaa daahir la joogay madaxweynaha qaranku iyo maamulkii gobolku si official baa looga iibiyey looguna wareejiyey. ha yeeshee gacan ku hayntii guriga ayaa suurtogeli waayey inay maamulkii gobolku ay ku wareejiyaan. 2010 markii isbeddelku dhacay maxaan ku dhahdaa ay maamulkii hore ee dowladda hore daahriyaal tagtay waxaa yimi dowladdii kulmiye ee axmed maxamed xamuud siilaaye uu hoggaanka u hayay. sidaa awgeed mar labaadba haddana maamulkii gobolka iyo degmadii gobolka socda layidhi ha loo fuliyo ha loo sameeyo. markaa wixii lacag laga qaaday iyo lacag kaloo damboo laga qaadayba maxamed siciid dahabshiil waxay maamulkii garteen in horta marka hore sooyaal meel loo dhiso. meel baa loo dhisay, waa loo qalabeeyey, waa loo diyaariyey. ha yeeshee haddana markaa labaadna way suurtogeli weyday in ay sooyaal banayso oo xaggaa usoo wareegto. wuxuuna waa qadar ilaahayo maalin buu leeyahy waxaan inay dhammaadaan. dahabshiil maxamed siciid ducaale in badan buu samray, in badan buu adkaystay. dowladda nimanka joogta muuse bix cabdi uu dee hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha qaranku baa cabashadan in badan la noqday. waxaanuu dahabshiil ku cabanayaa waa sifo sharci oo nidaam dowladeed ay ku wareejisay oo gurigaa nidaamkii sharciya oo lahaa oo dhammaystiran uu gacanta ku haysta fiilkiisa haysta. hadday tahay mulkiyaddii dooda hoose ay ku wareejisay iyo awoodsiintii gurigaas isaguu leeyahay, hadday tahay lacagtii uu ku shubay ee dooda dhexe ay ka qaaday, hadday tahay lacagtii fudaydinta hayadoo dambe laga fudaydiyey ee maamulkii joogay ay ku fudaydiyeen. sidaa awgeed inagoo u naqaano dhaqanka madaxweynaha hadda jooga mudan muuse bix cabdi jecel yahay mar walba inaan muwaadiniintu aanay ku dulmanaanin maamulkiisa hoostiisa, wuxuu amar ku bixiyey in gurigaa loo baneeyo. xamse jaamac yare telefishinka caalamiga badda cas 24 TV magaalada berbera.